الرحمن الرحيم كلنا توا عن طاو ذي الكسور دوادا برنامج كارا او الان كدير نيشالي دو سومالانا كودا غان تلقاني كينيا كلنا كان كوبان او اها ورباهي صحافة دي تفيق غادك جمهورية دو سومالي لان ايكا هول غلط تلقاني كينيا ايلا يشين نمان با شالي دو سومالانا كودا غان تلقاني كينيا ايوغو حنباليو سلام الدرداران يدعو عهال كاسي وغسو جيدينا يا مدحوين هاي مدحوين كوحيقاك عصب مسبح عبد يسيدوك لي عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي إدوان كوغول إستي هقامي تشانتا سنوضوط إسو سعودة إيجيغ سومالي لان تشاليد سومالان إدالكني كينيا أيا سيدوك لها القاسي وحي دعو ألا سوكو بكرهين وغسو تشيدين مدحوينها حلك كسي دقايا إسو قارسي إلا يحاطن هالك أي سومالان مريسو مضاني أحمد محمد محمود سيرانيو يقول إلهي وبريي ميركستو وشوغبا إنو كنو غلاضو إنري دير إيا عافي مادغب بحاسيدو كلا تشالي دا سومالاني كودا غاني تلكاني كين يا خالكاني هامباليو تاسي لاميدا أي وغسو تشيديين مسولين تي سيدو واناكسن وطرطمي إيا كاترسنا حسبيادا معارضكا آخ إيا وعد إيا وداني كارهان عبد الرحمن محمد عبد الله عرو إيا سيدو كلا فيسال علي حسين oo ay sheegeen inay yihiin halyeeyo qaran taariikhduna ay xusi doonto sida fiican ay u hambaliyeen isla markaasina ay u tanaasuleen barnaamijkan oo idin ka imanaya xafiiska tifiga qaranka Soomaaliland ku leeyahay dalka Kenya ayaa ugu horeen kulanka koobo waxa soo abaabulay Saada Cabdi Dheere iyo sidoo kale Farxaan Haashi iyo tifiga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka howlgala dalka Kenya hadaba masuuliyiintii wax garadkii siyaasiyiintii iyo dhalinyarada isugu jira weelal iyo gabdho oo ka soo qayb galay kulankani ayaa waxa hambalyadooda salaantooda dardaaranka iyo ducadoodu ay u dhacaysay sida tan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka afladda waruxda qayaha leh ee maanta halkan la isugu yimi dhalinyaro iyo waayeelba hambalyada waa kooban tahay marka waxaanu diraynaa hambalyadii hadalka dhigayo Soomaaliland lagu guuleystay doorashadii xorta iyo xalaasha u dhacday annaga oo ah shicib weynaha ama jaaliyadda Soomaaliland ee joogta Nairobi waanu idin salaanay waanu idin hambalyay Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato ha guuleysato ha socoto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan waxaan salaaminaa dadweynaha kasoo qayb galay shir saxaafadeedkan aynu ku tahayneyno doorashada ka dhacday Jamhuuriyadda Soomaaliland cidii guuleysatay cidii hore u haysay xisbiyadii qaran sadex xisbi qaran iyo ciidamada madaxweynihii xilka hayay madaxweynaha soo galay madaxweynaha ku dhisoo madaxweyne qofka duheerka soo garo madaxweyne sida waxaan u tartamay sida waxaan u hambalyeeyay sharafteena gabadha waynu hambalyeynaynaa waxaanu hambalyeynaa madaxweynaha saddexaad ee xisbiga Ucud Faisal Cali Waraabe oo ku dhisoo kaalin muhiim ah ka soo galay waxaanu hambalyeynaynaa shacabkii iyo dadweynihii reer Soomaaliland ee sida qiimaha iyo qayaha badan u tartamay isu doortay isugu tanaasulay u codeeyay dhammaan waanu salaaminaa ciidamadii baanu salaaminaa nabadda sugayay dhammaan dadka dalka iyo dadkan waxaanu rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash magacaygu waa Cabdiraxmaan Nuur Waays waxaan ku magacdhacay dabeecnaanaysteeda markii hore waxaan taadeenayaa ruqadaaga Axmed Maxamed Xamuus Siraayni ka sii sharaf leh uga tagay xilka waxaan ku xigsinayaa Musabbihi Cabdiraxmaan Seelici ilaahay xilka ku astro dhammaan dadweynahan ka soo qayb galay munaasabadan aanu isugu wada nimay waxaan kaloo hambalyo u dirayaa saddexda xisbi qaran madaxweynaha maxay ahaa toolay hadda xilka loo doortay mudane Muuse Biixi Cabdi hambalyaan leenahay madaxweynahayni hore xilka ka sii degayna asagana waan hambalyeynaynaa sidoo kale waxaan maxay ahaa toolay leenahay Muuse Biixi Cabdi dee adigu wadanka kaadideeda u soo cabtay anagu kulmiyaanu kaadideeda u soo cabnay
Assalamu alaikum. First, I would like to congratulate President-elect Musa Bihi on his victory and to Mr. Iro, President candidate of the Wadani Party, of peaceful conceding defeat and putting country and people first, a quality that is very rare since in African countries and highly revered. I would also like to applaud Somaliland and all Somalilanders as citizens for yet again history in the Horn of Africa last week. Somaliland, a country that has yet to be internationally recognized, was the first ever use in detection readers and tools for voters' registration purpose to conduct the presidential election that recently took place. Somaliland has once again shown us that it is not just a country in peace, but a panacea. An example, Somaliland, the country of last week, Somaliland, a country that has yet been internationally recognized, was first to ever use iris detection readers and tools for voter registration purposes to conduct the presidential election that recently took place. Somaliland has once again shown us that it's not just a country in peace, but a presence and example amidst a very troubled region that continues to make strides and chart in own path as a true intrepid trailblazer. I'm confident that Somaliland continues to be a positive example and still has much to offer. It is Southerners' brotherly neighbor, the region and the global. I look forward to the many success and strides Somalia continues to make hope that much of what has been learned. Tullahi wa barakatuh. Waxaan hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Soomaaliland saddexda xisbi qaran, Cabdiraxmaan Ciro, Faisal Cali Waraabe, iyo Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha xilka ku guuleystay. Waxaan leeyahay madaxweyne hambaliyo hambaliyo, kii cadaalad nagu dhaqa Ilaahay ha kaa dhigo, xilka aad ku guuleysatayna Ilaahay ha kugu garab galo. Soomaaliland oo midabaad u timi inaad sii midayso ayaanu madaxweyne kugu bogaadinaynaa. Hambaliyo hambaliyo, xilka Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan hambalyeynayaa ummadda reer Soomaaliland halkan isugu timid. Waxaan hambalyeynayaa ummadda reer Soomaaliland adduun weynaha caalamka ku nool. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee waddanka ku guuleystay doorashadii wanaagsanayd ee sharafta lahayd, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Soomaaliland kasii degaya xilka, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan hambalyeynayaa Ucid iyo Wadani. Waxaan hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Sayliici. Hambalyaan idin leeyahay hambalyo ummadda reer Soomaaliland meel kastay ku nooshayba guul baan idin rajaynayaa. Waxaa sidoo kale halkaasi aad la koobkooban ka soo jeediyey mas-uuliyiinta garabada dhallinyarada ee Wadani iyo Kulmiye, iyo sidoo kale guddoomiyaha Bariga Afrika u fadhiya xisbiga mucaaradka ah ee Ucid, iyadoo haddii jirna jaaliyadda Soomaaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya looga bartay inay yihiin dad isku duuban oo midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliland meel uga soo wada jeeda. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ismaaciil Saalax. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee kasoo qayb gashay munaasibaddan hambalyadan loo dirayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Sayliici. Intaa kadib waxaan halkan ka hambalyeynayaa labada xisbi qaran ee mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiga Wadani oo aan ahay taageerihiisa, mudane Cabdiraxmaan Ciro oo si fiican u haneeyey oo una tanaasulay, hambalyaan leeyahay. Intaa kabacdi waxaan aad u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka ee hadda kasii degaya, mudane Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sida sharafta leh uu todobadaas sano noo soo hogaaminayay iyo halka uu qaranka gaadhsiiyey. Madaxweynaha cusubna waxaan leeyahay kii Ilaahay ku asturo xilka, Ilaahay ha kaa dhigo, hambalyaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Sayliici. Waxaan u dirayaa madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi
waxaan u duceynayaa madaxweynihii xilka ka sii tagay axmed maxamuud siilaayo waan u hambalaynayaa madaxweynaha la doortay wararka hadda haynana waxa weeyaan madaxweyne hawsha aadee hambalyo maahane waa duco wararka hadda haynana waxa inoo muuqataa inuu madaxweynihii la doortay sidaan haddayba tahayba kursiga maba soo doonto inuu muusiiri yacni waxaa qurbo joog baa meel u fadhida xukuumaddii hore ka tagtay aa meel u fadhida ninkii maalin koofida kulmiye xirtayna wuxuu leeyay xil baan kaa rabaa allaha kuu sakira leedahay mudane muuse biixi waxaan leeyahay hoosha ilaahay ha kuu sakiro doorasho waxaa dhacday xalaal ah oo si raganimo loo kala badiyey faysal waa hambaliyey meeshuu faysal ka taagan yahay annu ka taaganahay because afkiisaan ku hadli karaa af kale kuma hadli karo siduu faysal u hambaliyey annu u hambalyeynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullah waxaan salaamayaa shacabka somalilan dhammaan halka isugu yimi sharafta leh way salaamayay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu halkan waxaan isugu nimi inagoo midaysan inaynu u hambalyeyno madaxweynaha cusub ee xilka loo doortay mudane muuse biixi cabdi xildiid waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweynaha qarnigan ee mandela axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo somalilan maanta gaadhsiiyey heer ay taariikh qori doonto waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo isna u hambalyeynayaa guddoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan ciro oo goob weyn ka qaatay inaan qarankanu u ahaado mid nabdoon oo haniyeeyey waxaan kaloo isna u hambalyeynayaa faysal cali waraabe guddoomiye xisbiga ucud ucud oo isna somalilan taariikh ku leh xalfadda waxaa soo qabanqaabiyey waa la sheegay magacooda waa saadada cabdidheere farxaan xaaji saalax wariyaha t v-ga qaranka halkan oo fadhiya cabdilaahi dheere oo isna qarankan wax weyn u haya isna uu ku mahadsan yahay ugu dambeynta ayaa xafladdani waxaa hadallo koobkooban ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee jaaliyadda somalilan cabdifatax colaad yuusuf iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee jaaliyadda somalilan siciid cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha hadda talada jaaliyadda somalilan ee dalka kenya gacanta ku haya siciid dubal cali waxaana hadalladoodii ka mid ahaa jaaliyadda somalilan ee dalka kenya tv-ga qaranka somalilan ee uu soo agaasimay xafladdan aadka u qiimaha badan taas oo lagu xusayo soo dhoweynta madaxweynaha cusub somalilan mudane muuse biixi cabdi aad baan u hambalyeynaynaa waxaa kalaanu hambalyeynaynaa xisbiyadii mucaaradka ee tartamay ee tanaasulay sida sharafta leh waxaa kalaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha somalilan ee xilka uga degay sida sharafta mudan mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo xafladdan aadka u qiimaha badan dadweynaha ka soo qayb galay ayaanu iyagana hambalyeynaynaa waxaan halkan ka hambalyeynayaa marka koowaad qabanqaabiyaashii xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan soo qabanqaabiyey oo uu ka mid yahay farxaan xaashi saada cabdidheere iyo wariyaha t v-ga qaranka jamhuuriyadda somalilan cabdilaahi cabdicali iyo bulshada sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan intaa kabacdi waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabweynaha jamhuuriyadda somalilan meel kastoo ay joogaan waxaan ku hambalyeynayaa guushii ay gaadheen 13-kii noofambar doorashadii ku dhacday nabadgelyada iyo sharafta waxaan halkan ka hambalyeynayaa saddexdii musharax tartame ee ku tartamayay kursiga madaxweynenimada midii maanta guulaystay waa faysal cali xuseen cabdiraxmaan cabdilaahi iyo muuse biix cabdi waxaan kaloon hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ee xilka wareejinaya axmed maxamed maxamuud siiraanyo mar labaad waxaan si gaara u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda somalilan loo doortay mudane muuse biix cabdi waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan golayaasha qaranka jamhuuriyadda somalilan shacabweynaha somalilan ciidanka nabadgelyada ciidanka xoogga dalka somalilan ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan waxaan halkan kaloo ku darayaa hal kelmad oo dardaaran ah oo aan u gudbinayo madaxweynaha cusub ee la doortay ee loo doortay xilka waxaan leeyahay marka koowaad waa kuu ducaynaynaa xilka laguu dhiibay adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga ilaahay ha kugu asturo ilaahay ha kuu fudaydaya aan leenahay fariinta labaad ee halkan aan uga dirayo madaxweynaha cusub ee la doortay mudane muuse biixi cabdi waxa weeyaan waddankeennu wuxuu u baahan yahay waa cadaalad
waxaan ilaahay kaaga baryaa inaad noqoto kii cadaaladu horseeda. Waxaynu u baahannahay inaynu gamcaha isqabsanno, horumarka ka shaqayno, oo aynu wadajirkeenna ilaashanno, oo waddanka ictiraaf la gaadhsiiyo, oo horumar la gaadhsiiyo. Taana waxaa lagu helayaa in cadaaladda wax walba kow ka ah, in cadaaladda aad ku aasaasto dowladdaada, oo aad hoggaan cadaaliya noqoto. Ayaan halkan kaaga soo gudbinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaynu hambalyeynaynaa marka ugu horeysa shacabka Soomaalilan ee doorashada quruxda badan galay, ee kaambeynka iyo tartanada faraha badan la soo galay, sida nabadgelyada u galay waynu hambalyeynaynaa. Waxaynu hambalyeynaynaa xisbiyada qaranka iyaguna tartamay, kuwa guulaystay iyo kuwa laga guulaystay, iyo sida ay isu hambalyeeyeen, iyagana hambalyo gaara baynu u direyn. Waxaynu kula dardaarmaynaa marka madaxweynaha la doortay inuu dadka mideeyo, inuu ummadda Soomaaliland isu keeno, hal qaran oo Soomaaliland uu dhiso, Soomaaliland oo midab uu yimi, Soomaaliland oo miday loogu yimaado ayaynu kula dardaarmaynaa. Xisbiyada mucaaradkana waxaynu leenahay la shaqeeya, shacabkuna ha la shaqeeyaan, idinkuna waa mahadsan tihiin. daawadayaalintaasi ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkaasi gaarka ahaa ee ku saabsanaa hambalyada dardaaranka iyo ducada loo soo jeedinayo mas-uuliyiintii iyo madaxda ku guulaystay hogaaminta shanta sannadood ee soo socda geyiga Soomaaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saydici, oo dhammaanba aanu Ilaahay uga baryayno Ilaahay inuu xilka u fududeeyo muddada ay talada dalka gacanta ku hayaanna Ilaahay u dhib yareeyo. daawadayaalinteenu ku kulmi doono barnaamijkan lamidana anigoo Cabdilaahi Cabdicaliya, iyo dhanka kamaradda iyo farsamada oo Maxamed Xuseen Cali, waxaanu idinkaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.